Guddiga Heer Qaran ee Xanuunka Neefmareenka ee Coronavirus oo warbaahinta la hadlay waxay bulshada uga digeen wajiga saddexaad ee xanuunkaasi oo ay tilmaameen inuu mar labaad soo labakaaleeyay. Madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Saylixi oo ah guddoomiyaha guddigaasi ayaa bulshada ugu baaqay inay qaataan tallaalka ka hortaga ee xanuunkaasi. Haddaan nahay guddigii maaraynta iyo ka hortaga xanuunka aafadan weyn ee caalamku habsatay COVID-19, markaan aragnay in khatartii xanuunku soo kordhayso oo dib u soo labakacleysay, waxaad muddo badan u arki weydeen nabad baa jirtay. Yacni xanuunkii ayaa aad iyo aad hoos ugu dhacay 2 bilood iyo jajar ina soo dhaafay. Waxaa samaantaakana soo joojiyey waxay wajadii saddexaad runtii oo in gelinaba adduunyada kale saa ugu wareegaysay ayna soo gaadhay. Waxaynu ka helnayna calaamadihii dadkii maalin walba la tishaabinayay ee awal 2 bilood jajarkaasi bishii 6aad iyo bishii 7aad dhowrkii 100 la baadhaba ama laga waayey gebigoodaba 0 ay noqonayeen ama 2 qof iyo 3 qof laga helayey. In 10 cisho u dambeysay bisha ay naga dhammaatay 9aad mar keliya ay badatay dadkii la baadhayay laga helo 5, 4, 10 mar keliya isku shareereen. Taas waxay noqotay inaan ku qasbanaanay inaan soo horjoogsanno, inaan dib idin xasuusino in xanuunkii maartay uu soo kordhay, in tallaabooyinka caafimaadka ee awalba taqaaneen ee warbaahinta maalin walba ku jira inaad lagu dhaqmo ummadda reer Soomaaliya ku dhaqanto oo is-ilaaliyaan taxadirkii badiyaan. Haddii aan siyaar dhigana bilihii dhowatay caafimaadku badnaa. Korarkaasaa jira, waxaynu is hor joogsanay oo idinku wacyigelinaynaa ama idinku waanaynaa in aad iyo aad loo taxadiro oo kala fogaashihii ama dhaqashadii afsaabkii in wax lixii laga hortegi karayay xanuunkani in maaragtay la qaado tallaabada labaad oo ah kolka intaa taxadirka laga tago in tallaalkii la qaato saa la socotiin. Tallaalku wuxuu yareynayaa dhibaatada ama caabuqa wadda kugu dhaco, xitaa hadduu qof ku dhaco inuu dhibaatadiis ku yaraanayso. Geesta kale mas-uuliyiinta ka hadla goobtaasi waxay tilmaameen bishan imiga aynu ku jirnay ogos 8aad shalay muxuu ahaa u dambeysay waxa ay ka mid ahayd bilaha uu korokaca uu sameynayay xanuunku. Bishii ka horreysay ee July xanuunku aad buu u yaraa oo 2 kays oo keliya ayaa la arko xanuunka xaalado ama u dhintay xaaladaha la arkayna waxaa 28 qof. Bishan dhammaatay imiga muxuu ahaa August 8aad 205 qof baa laga helay dhimashada 14 qof korokac xooga oo xaaladaha dadka laga helayo iyo dadka u dhimanaya. Sidaa aan ku naqaano dabeecadda xanuunkana marka uu bilaabmo in xaaladuhu saa usoo bataan dhimashaduna bilaabanto iyadoo dadaal la samaynayo haddana kulley waxaa dee sida uu yahay dabeecadiisu la filaa in dad ay u dhintaan dad badanna uu ku dhaco. Wax walba oo suuragala ama ha noqoto wacyigelin ama ha noqoto muxuu ahaa daweyn ama ha noqoto in shaybaadhadii qaranka la howlgeliyo oo qofkii u baahdaa uu helayo iyo in tallaabooyinka kale muhiimka la qaado waxaa iyana intaa dheer inay garab socoto in wasaaradda caafimaadku ay ku dadaalayso in qof kastoo muwaadina la siiyo tallaal. Imigoon hadlayo magaalooyinka waaweyn oo dhan xarumaha dhallaanka iyo hooyada waxaa diyaar ka ah kooxo ah shaqaalaha caafimaadka oo tallaalkii haya. Tallaalku waa lacag la'aan, waa bilaash. Waxaan bulshada ka codsanaynaa, ku wargelinaynaa waxa ugu dambeeya ee lagula dagaalami karo xanuunkan waa tallaalka. In tallaalka la qaato oo goobaha caafimaadka la tago. Tallaalku wuxuu leeyahay tiro, wuxuu leeyahay waqti. Waxaan u baahanay markaa codsanaynaa in dadka waaweyn iyo dadka la nool xanuunada in la horreysiiyo oo lagu baraarujiyo la geeyo. Qof kasta waa noo muhiim, laakiin labada qolo ayaa iyaguna muhiim noo ah. Sidoo kale shaqaalaha caafimaadka iyo shaqaalaha kale ee qaranka ee ka howlgala meelaha dadku ay ku badan yihiin waxaa naga go'an dhammaanteen ba inaynu u howlgallo in muxuu ahaa uu xanuunkaasi inaga galaafto hal qof aynu ka howlgallo. Sida wasiirku inoo tilmaamay waxaa xogtu ay inoo sheegaysaa in uu runtii si aad iyo aad u ballaadhan uu imika inoo soo galay xanuunkii mar kale. Marka waxaa loo baahan yahay in la raaco tilmaamihii laga hortegayay oo ahaa in la kala durko, afkoo la xidho,
gacmaha la dhaqdo iyo dadka in karantiime isgeliya hadii marka laga helo waxaan dadka runtii ku dhiirigelinaynaa ku boorinaynaa in hadii ay iska dareemaan astaamo laga yaabo in xanuunkaas uu ku dhacay inay dhaqtarka tagaan halka laga taskareeyo dibadda tilmaamaha dhaqtarka ay raacaan waxaan kale ku boorinaynaa dadka inay istalaalaan khaasatan dadka waaweyn ee leh xanuunada kale ee sida macaanka oo kale leh oo iyagu u nugul waxaan kula talinaynaa kuna baraarujinaynaa inay istalaalaan insha allah biidnillaahi kariim waxa ugu horeyn aan leenahay ilaahay subxaana wa taala hanaga badbaadiyo ilaahay ha inaga dhowro xanuunka iyo dhibaatadiisa wixii uu ku dhacayna ilaahay subxaana wa taala u sahalo waxaan muuqata walaalayaal in xanuunku uu soo noqday mar saddexaad sida ay sheegayso xogtu waxaana runtii halkan aad ku arkayseen in madaxweynuhu inagu bilaabo xogeenka qaranka somaliland mudane cabdiraxmaan cabdillaahi ismaaciil saylice oo hortiina lagu siiyey tallaalkii waana tallaal cusub oo johnson la yidhaahdo oo hal marun laiska qaadayo qolooyinkii hore ee tallaalkii hore qaatay astrazeneca hal odhan jiray oo hadday dhammaysteen labadii jeerna dee ilaahay ha ku anfaco haddaan dhammaysanina waxaan ku boorinaynaa inay markii labaad qaatanan meel kastana uu yeelaa sidaa uu sheegay gaar ahaan meelaha aynu noqono xanaanooyinka amba MCH-yada sidaa darteed iyo dhakhtarada waaweyn sidaa darteed waxaan ku boorinaynaa dadka culummada oo horjeed u ah bulshada inay ku dhiirigeliyaan kuna booriyaan gaar ahaan maalinta jimcaha ee soo socota khudbadaha akhriyayno waxaan ku codsanaynaa inay ku dhiirigeliyaan dadku inay qaataan tallaalka maadaama tallaalku caddaaday uu caddaynayo inuu badbaadada ilaah baa haye wax weyn ka tari doono sidaa darteed dadka waayeelka ah ee dadka maarata xanuunada la nool sida macaanka dhiigkarka iyo wax lamidka ee la saaxiibka xanuuna noocaasoo kale ah inay iyagu horeyn la badbaadiyo ilaah baa wax badbaadiyey oo la geeyo goobaha tallaalka sidoo kale dadka iyagu ka agdhow xanuunada sida dhakhaatiirta iyo macalimiinta qur-aanka macalimiinta wasaaradda waxbarashada ee dugsiyada dawliga ah iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay macalimiinta joogta iyaduna waxay la dhafla galayaan ubadkii iyo dhallinyarada iyo caruurtii sidaa darteed inay qaataan tallaalkii ay ku boorinaynaa xamse dalxa wararka telefishinka madaxa banaan ee star hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.